من فيلا صوماليا فرصة يار اي هشو ما اسكد يا عيسو ماشي ما في اكو حريسن صوماليا انا ترى ذا ماها ماشي واحد شوغ سردونك اريتريا شوغ سراكيش عيدا كدلك اريتريا اي حاضر كو فيلا صوماليا تدبس سر قلب شوك اريتريان فيلا صوماليا ايه اللي ويدين ايه اللي ويدين يا تدب جنرال او عيدن كدفاع دلك اريتريا يا معاو كسوان فيلا صوماليا شكي واحد بيريا عمارت دتكو اي كومبلكس انا مغيودو صد ميدول بمغيسو صدحن بالله هيا هي. بسم الله الرحمن الرحيم كل وناغسان كوسو دوادا ماركله يا برنامج كاني دبكا القيبتن وحين كغا هادلي دونا ما اينو كيغي دونا مانتا تاريخ ذو وسجالك بشا ابريل سند اللبكون يا لبيا لباتنكا لبيا طمنكا ابريل وحي نريحك تمدكو ون او صدح مع الموضة وحينا مالينتا سكوبة جانتا هاي مالينتا ايضا كحوق الدلكا صومالية تاسي او سند والبا مركل جارة لبيا طمنكا ابريل اي دكا صومالية جوان سدين ان لو دبال دغو اما لو مارتي لويني يوم مالينتي لا اساسي ايضا كحوق الدلكا صومالية سنة كيكون سجال بقول يلحدن كي أول شيء جاي هنا يا هيد مالين تلا أساسي لبي طبعاً كأبريل عيدن كي حوج دلك الصومالية هذا بقى أنت حل جالس كده بيسي وحاسيت شو بتاع أنت بدن لوح سيء مالين تاسي لبي طبعاً كأبريل اللي هو هنا يا مالين تعيدن كحوج دلك الصومالية وحنا ليسوس بحنا يع إذا ماذا كل دوين يحوج دلك الصومالية دلك الصومالية وليه هذا بقى لبادي سنة وجودن بيسي يدون لحسين لبي طبعاً كأبريل سبب الله وش هاي عابقي بانديميكا هاي كوفيد 19 وضن كأما جدهم بعالم كسامي أيا وحى سنة كان لبكون يا لبي الله بعدين كلا شيء جاي إن لقرشين يا إن مناسبة وين واللجوء إنين يا مالين تاس لبي طبعاً كأبريل لو غبان دونه جدهم بدل كصومالي جارهان مجال هذا مقدشو عاصمة الصومالية لبي طبعاً كأبريل وحى هذا بكون سؤال يساحلي aan wax heshiis lagu yahay oo badina aysan jirin gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda waxana ay ku soo aadaysaa iyada oo xil dhibaanadii kala duwanaa ee baarlamaanka Soomaaliya intoodii badnayd la soo doortay marka laga reebo qaybo kooban oo markaas iyagu ku harsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubaland hayaashe dhinaca siyaasadda waxaad moodaa inay ku soo aadaysaa iyadoo waxba heshiis lagu ahayn waliba kala shaki xoogan uu jiro oo dhinaca amaanka geesta kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo uu ka hor hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay in ay diyaarsan yihiin qorshayaal loogu maleegayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in lagu qaarajiyo oo shabaab ay markaasi diyaarinaysaa inkastoo ay shabaab iska diiday arrintaas hadaba shaki ah waxa soo baxaya maadaama uu wax heshiis lagu yahay aysan jirin ra'iisul wasaarihi iyo madaxweynihiina aysan isarki karin in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay diyaarinayaan maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay macquul tahay in ay afgambi ku sameeyaan dalka Soomaaliya nuxurku waa halkaas hadaba dadka wax qaar oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya maxay Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba tiimkiisu waxa ay leeyihiin waxa laga soo horjeedaa in la weeyneeyo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya geesta kale qolyaha kale ee mucaaradka iyo ra'iisul wasaaraha iyadana ee taageersana waxa ay muujinayaan ifafaalo ku aadan in maalintaasi ay suuragal tahay in looga faa'iideysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hab khaldan ama dariiq khaldan looga faa'iideysto oo markaasi lagu qabsado waddanka Soomaaliya waa sida ay hadalka u dhigayaan bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa muhiim ma tahay in maalintaasi la xuso muhiimse ma tahay in feejignaan ay muujiyaan dhinacyada markaasi iyagu ka soo horjeeda maxamed abdullahi farmaajo iyo tiimkiisa waxa ay la jooga saaxiibka jaamac gal jaamac soo dhow insha allah adiga laftaadu jaran baad ahayd waxaan maray maalintaas dhinacaaga ka kareysaa xuska xuska ciidamada ee 12ka abriil waa maalinta loo asteeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dabaaldego markii la aasaasay ee maalintaasi tuunkan hadda soo baxaya ee la xiriira in iyadoo labadii sano ugu dambeysay aan la xusin hadda tiimka jooga iyadoo waliba waddankii kala guur yahay xaaladadii ka taagan tahay baarlamaankii dhaarintii aan idhaahdo dhaarintiisa ay 14ka abriil la sheegay in loo asteeyay shahaado bixintoodii ay socoto koonfur galbeed ay gooni isu xidhxidhay oo inteeda ay gooni ula baxday oo khilaaf uu halkaas ka taagan yahay ra'iisul wasaare ay leeyihiin lama shaqeynayno geesta kale horey suuqa loo soo geliyay in la yiraahdo nin maxamed maahir la yiraahdo uu leenayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inkastoo shabaab beeniyeen arrintaas waxaasoo dhan baa joogay iyadoo arrintaasi joogto macquul ma kula tahay
in la qabto munaasabad weyn oo la isugu soo bixinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybiisa kala duwan laguna xusay halkaan maxamed farmaaji iyo faadi yasiin ay khudbada dhaadheer ka jeediyaan بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جدعان بومد الصوماليات ملك استيجوكت وحن الله السلام الله عليكم كل يدي ما هدا بالله ما قبنا يي ولا قبنا يا حد مدعينا هدا مرنكة تاجنين ولا قبنا يو سد أيو ده عيسان لكن وادي سكلة يا قبنا ماشاء ده دتك قبسنا يوم بقى قبسنا يا واي دتك قبسنا ما جرنا يو كوي شيء يوم بقى قبسنا يا لكن كل يو ولا قبنا يا نين بركة ننا حقنا وكو قبسن ننا حقنا وكو قبسن ملك القوانا يا دبعا هدي مر ان واحد شيء سلوية هاي تشيرين تاني ولا بقى انتو حكومة وين ودها مال كالا يتكو قاردية محمد وعيدة اهون لكن هذا واحد اللقوم دي سيا ما يا واحد اللقوم دي سيا عينك السياسات بقى اللقوه قاميات دي هاي عينك وامد مشاقيني كثيري عينك ما يا سياسات عينك يقو يقع بحد هرمودو أبا iyaga wada xildhibaano ah iyagii ba hadda wada xildhibaano oo wada jibaalkii kala marka muhiimadu waxa ay tahay qorshahani qaabka loo fulinayo iyo qaabka loo wado ma aha mid yaani maartay lagu xusay ama lagu maareeyto een lagu qiimeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa qorshe dhoolatus siyaasadeed ah oo hadii halkaas wax la marsiin karana la marsiinayo oo la doonayo in hadii maratay in yaro jileec laga arko dadkan in hore loogu sii riixo oo maxaan ku yiraahdaa ito in magaalada dhanba bandow lagu soo rogo hadii la arko dadka oo soo yar wax iska maratay caabinaya ama in dhacdeynayna in la yiraahdo in hawshanadu waxay ku eegtahay in dabaaldega 12ka abril bay ku eegtahay miyaan waxani waa tijaabo iyo isku day weeyaan cid maratay ito ciidan xusaysa ama ciidan qiimeynaysa ama ciidan sharfaysa ma jirto ما يجرد. إيه هو كويس راكيش هذا ماله والبلد دي لي يصير ودون اللي جاي لي. جمعوا. إحنا ودون اللي جوسا ما يني يسموك. فيري مدنى. ما كله فيري. لبيج طبعاً كأبريل. مسلق رسلنا هنا تمارين عيد كروج دلك سمر. ها. مسلق رسلنا إنسان وين بدل الصاح السيء. ها. هدي السنة كان إن لحسائن نقطة. أها. حقيقة تمتهم كنا إن ودنا كل وقف صار. ما هاد سياسة با ماشة كوتشرته. أيه. فيري. قاب كسياسة دا وحلو ما مولاي يا عدة ما مولايسا. يا مرن كتشوجا نبكو واهل كاسو كيمان يا دولة دي سياسة ده شيء سكماها عيدا كي جرب بين نقدين وملشيا نقدين عيدا قرن هذا اللقمات المامي كرو وعيدا كو مركي وسياسة ده كم ده بناني هاي بنان كتشوجا أو كوشة قينا يا دستور كدل كان ويا سياسة ده وبنان كتشوجا شاري هذا واقع في أنك سياسة كلا يك ما فعل كذا عن حكمنا إن أفكار ذا ما حكمنا إيه أفكار نقول بروح ربوا كأورن كرا مركا إن حلق اللي جوتشري إيه حساسية إيه يصير اللوينيني يلا صدق سنة هراء عن الصواق بنين وحص وعيدا كقولي هاي يلا الصواق بنين إن هذا أو ذلك يسمى الحوينا لهين تليه عيدا الشرعية وسجيرين ومحن كده هذايته وحنو لم بأيهين وحكم الجارة وحاول لقوا قبنا كريم مركب وح وذر أجرة أو هالشيء اللي جوي هاي لكن هذا إذا كوح بعد جانيسا ده كوح ذاني يدي يوم ليش إذا جانيسا مبالده وذوا وحن غنى تليه ليش maxaan ku yahay xijaar waxaan noqonayaa taliye milishiya kale een ma waxaan ku dhahay fiiri fiiri ciidanka xogta dalka Soomaaliya sharci baa iyo sharci buu ku yahay dad sharci ma aha kuwa Soomaa ma aha sharci ma ya ka qaada xilka fiiri yuu hoggaansamaya taliyaha ciidanka xogta dalka yuu ku yuu hoostaga sub yuu hoostaga horta de wuxuu hoostaga taliyaha guud ee ciidamada xogta dalka Soomaaliya waa kuwan kaas maxaa abdullahi waa ceremonial president waqtigi ma ka dhamaaday fiiri ما وزيرك وزارد الجاشان دي تليها عيدنك ما أنت الله وياك من الحكومة الجمهورية الصومالية من نقض تليها عيدنك حق ذلك الصومالي فيري ها ما ليش سرمون يارو النقض ما لك وكدم هذا حلكو يوتينا الرعضي فيري تليها كل وزارد الجاشان دي جماعة قنصني تليها وزارد الجاشان دي قصوم جعودة صوما قرن قلها وزير هذا لكينا قلها وزير هذا أنصحية ماذا حوينها لوجد بيا ماذا حوينها مركو أقبله يوتليان النقض نك تليه سوام جعاب إيه وسيرة الجاشان ليك سوام جعاب بس تليها يتليه كحجينك قلها وسيرة لكن تدخل دين الشرع جاقون وعقله كده واريهين أيه جو تلا لكن وسيرة الجاشان ليك جهاز تجا تليها عيدا كحجوج دلكو ككويري ما قون سين ما هاي سنة تليها عيدا وملشيان تليها بوليسكا وحجاز تجا وسيرة دامنجا تليها نبات سويد وحجاز تجا وسيرة دامنجا ماركو كده ما قون سين سنة تليها ما هو ملشيان دوي تليها عدالة تليها إن نبط إن أسلوبته وحوهاس تجا
wasaaradda cadaaladda markuu dhaho wasaarkii wasiirkii cadaaladda ma aqoonsanin isna saacadaas dhammaanta duduubba xilka ku weynayaan sababtoo ah sharci baa meeshan lagu joogaa mooyaane la iskama joogo odowaa wasiirka gaashaandhigga af cad buu u yidhi ma aqoonsani imana xukumo ugamana amar qaadanaya shaqooyinkan qabanayo welina waa taliyihii ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ogow caqligaas marka intee ka shaqeeyaa waa caqliga duurjoogta mar hadduu wasiirku magacaabay ra-iisul wasaarihii sharciga ahaa ee dalka inta laga dhaarinayo isagaa sii ahaanayo xukumadda dhan baana xilgaarsiina meesha sharci baa waxa lagu xukumaa mooyaane caqli iyo nacayb iyo jacayl qof leeyahay laguma xukumo meesha waxa yaalana waa nacayb iyo jacayl dal dhan haddii nacayb iyo jacayl lagu xukumayo oo uu odowaane taliye ciidan ku yahay farmaajana madaxweyne ku yahay roobleena ra-iisul wasaare ku yahay dee ha la walaaqdo waxa jama maxaa cabdullahi farmaajo soomaa ninka laga cabanaya maya maya ii kaadi maya cidina kama cabanaya ninka meesha hadda jooga maxaa cabdullahi farmaajo maya ee fillada ku dhex jira maya maxaa cabdullaahi farmaajo qoraalkii ugu dambeeyey waa kan laleeyahay ciidanku lagu qabsane qoraalkii ugu dambeeyey uu soo saaray uu kaga hadlayay ninkii madeira hadda aan ka hadlaynay qaybta ugu dambeysa wuxuu yidhi waa in doorashadiiba gabagaba waa in la dhammaystiro doorashadiina waa runtii waa gabagabo oo guddoonkii baarlamaanka hadda sidii loo dooran lahaa unbaa harsan markii laga yimaado xildhibaanada rakaatada maaragta ku jira gado iyo maaragta kuwan kale hirshabale laga sugayay intaa marka laga yimaado baarlamaanka waa gabagabo 200 oo xildhibaan iyo ka badan baa shahaadadii xildhibaannimo qaatay intii koonfur galbeedna qorqoor baa ku maqan oo soo xalinaya soo kaxaynaya oo may soo xalinaya anagu soo kaxayn maa qorqoor baa ku maqan oo soo xalinaya mahad salaadii iyo ninkii sambalolshaha markii intaa laga yimaado maxaa cabdullahi farmaajo hadduu aaminsan yihin doorashadii gabagabo tahay ciidankii xoogga dalka soomaaliyeedna ay maalintan leeyihiin dadkan hadda saska ka qaba in ciidan lagu qabsanayo muqdisho adiga naftirkaaga khaldan ciidina saskama qabta ciidanka xilliga iyo duruufta maya duruufaha taagan yaa shaki beeraya xog baa la helay laleeyahay waa la qabsanaya wadanka hadii villa soomaaliya fursad yar ay hesho ma iska dayacayso meeshan mafia ku xaraysan soomaaliyana taladeedu ma aha meesha waxaa jooga sirdoonka eritriya jooga saraakiishii ciidanka dalka eritriya ayaa xaadir ku ah villa soomaaliya 7 sargaal baa joogta eritriyaana villa soomaaliya iyaga la weydiinaya 7 jeneraal oo ciidanka difaaca dalka eritriya yaa macaawa ku sugan villa soomaaliya shakiga waxa beeraya ee maaragtay dadku ay complaintanaga magacyadoodo mid walba magaciiso saddexan baa la hayaa iyo xilka uu ka haya ciidanka eritriya meesha ma khiyaali in laysu sheega ma aha moogtahay dadku afkay soo marin la yihiin mooyaane meeshan waxaa jira wax cad baa la hayaa ruuf cad baa yaalla meesha meeshan tala soomaaliya ma taallo xukun soomaaliya ma yaallo hoggaan soomaaliyeed meeshan ma joogo soomaali garan koox shisheeye xambaarsan eritriya iyo etoobiya xambaarsan oo meesha doonaysa inay dadka iyo dalka xoog ku qabsato oo loo qabto iyagu caqli iyo aragti iyo karti ay ku qabsan karaan ma laha mana dhihi karaan mana soo bandhigi karaan laakiin awood shayaal rabaa in la adeegsado soomaa garan tiibaa marka muuqata taasi ayaa dadku kumbulaysa ka qabaane ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aniga laba walaalahaya ku jira ciidanka xoogga dalka soomaaliya ma aha inaan kasoo horjeedo inaan sharaftooda diidayo ma aha adeerkay aabbahay la dhashay isna waa sargaal ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan aniga yuusuf cabdille ismaaciil soomaa garan waa joogaa waa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed buu qayb ka yahay isagoo gaashaan la sara ah ma aha inaan ka soo horjeeda laakiin qaabka wax loo wado yaa shaki muujinaya yaa shaki laga qabaa iyo qaybta qaabka wax loo wado soomaa garan ma ku habboon tahay hadda maya 3 sano saraba lama soo intaa dibina ugu dhigtaan 1 July baan ku darsanaynaa 12 Abriil markaa inoo isku wada qanacsan aan wada xusanno haddii kale soo ma aha dee kala shaqeeyay munaasabada waa weyn weeye la isma qaadan karaan 1 July iyo 12 waran dhaw shaki baan qabnaa idinkoo ayaa annagu shaki baan qabnaa annagu shacabka Soomaaliyeed waxaan ka shakisanahay ciidanka eritriyaanka meesha ku xareysan soo garan
iyaga maxaa ku yahtoodi u yaaban ee hadana doonaya in maxaan ku dhahayto in ay dalkanaga dab ku qabtaan Soomaali garan waxaan rabnaa marka anagu dal Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay maamusho iyadu ay qabsato iyadu ay maamu wax alaaliyo wixii xaflad iyo munaasabad iyo masuuliyad iyo hoggaaminaba iyada taladeeda ka go'a laakiin maanta nin walba inbu meel ku xidhay kani marka wuxuu haystaa waa xogaa ka taal run yahay roob la moogtahay bahaladi Eritreanka iyo Ethiopianka waa haystaa Muuse Faqina waa taageeray waa arkayna marka meeshay iskala maaratay biyaarada laakiin haday noqoto qasab in la xuso waa in la xuso xuskooda way saraakiisha ciidanka xoogga dalku ka hadasho waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha hoggaaminaysa hadda ee maxaan ku ilaahdaayto in le waxbaan anaga xukuna anaga leh waa inay shacabka Soomaaliyeed u sheegaan qaabka munaasabadda u dhacayso xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay soo gabagabeyso daqiiqadna waa inaanay ku darsoomi karin hal daqiiqada haday ku darsantana shacabku inay albaabada ka soo baxaan shacabku kumbleysadaad qabtaan hadiiba shacabka Soomaaliyeed tiin ma hadiiba ay dhacdo oo shacab Soomaaliyeed mid tiin qayb tiin shacab Soomaaliyeed qaar ba taageersan ana taageersan baan ku weeli ii ka dadada kumbreysada aad qabtaan hadiiba ay dhacdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasin inta ciidanka u qudbeen gorgor iyo danab iyo duufaan iyo inta la soo saaro iyo dabaabadkoodii la yiraado dhufayska kala gala wadankuna waa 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 xaalad military saddex sano Farmaajo ba qudbeen isugu maxaa sameeyaysa kama khudbada haddu sheegay khudbadiisu maxay soo horinaysaa waa boolin meeshii xilki Soomaaliya ciidanka dib ugu qabsado ima waxba lama sameeyin fiiri meeshan qof lama nabca in adu qofla nacab yahay ka dhigaysa moogta qof lama nabca sharciga ha lagu soo noqdo in baa la leeyahay mooyaan cid farmaajo naceebi ma jirto iyo cid farmaajo shakhsiyan u diidan ee noocan qaab darada aan ee gudacan lagu maamulo meesid baa la leeyahay marka haduu khudbeeyo haduu soo khudbeeyninba aw la rabo waa khudbeeyin jiray khudbadiisa waxa ma soo kordhin karin wadanka 12ka Abriil saskan la qaba hadii hir galo oo wadanka afgan military ka dhaco ma dhacayo suuragal lama baahaa haduuna dhici karin maxaa kan balse maya qaabka wax lagu wadaa la diiday in la isfahmo qaaliye moogta isfahanka qaaliye fiiri isfahanka qaaliye cidba wax afgambiyeysa iyo cidba wax afgambiyi karta ma jirta meesha iyada ninna wax ma afgambiyi karo nin walba qorigiisu haystaa keen la afgambiyi laba noo ka isla hortaagan keen la afgambiyi musa soo maraya maxnaay ma marka khayaaliga afgambiga iyo wax noocaas ah meesha ma yaalaane farmaajo noocan aad wax ku wado suuragal ma aha iyo waa suuragal waa marsiinayaaba meesha taala suuragal ma aha maxaa loo leeyahay waxa loo leeyahay waxa la rabaa madaxweyne baan madaxweyne de waxa la rabaa in la dhaho asaguna wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay anaguna waxaan leenahay ma tiida meesha aad iska joogo een kiradii gurigaana iska bixay le kredi guriga lagu leeyahay meeqa sano meeqa bilood baad si maraya 15 bilood miya laakiin waxa gambi la yiraahdo oo laga cabsanaayo ama laga cabsan karaa maba jirto waqti kooban ba kaarsan 12 Abriil aad ba maasantay intaan ku soo gabagabeeyay tan kulan dambe nabadgelyo